السلام عليكم. شركة هضاد لها هاي مامورك قبل كبنادر وشركة دومينية دوق المجال هذا أنا قدوميها قبل كبنادر مدني عمر فيرش رنتي قضبة مهمة ويكم دهاين عن شورها يدخل كورنتا عاصمة المجال المقدشو iyo waliba bilic soo celinta nadaafada ayaa lagu hadlay iyadoona ajendaha ugu muhiimsanaa ee todobaadkan shirka lagu gorfeeyay oo ahaa cudurka coronavirus viruskan ee hadda socda ee magaalada Muqdisho sida wasaaradda caafimaadka shaacisay ee hal qof laga helay cudurkaasi sidii waaxda caafimaadka ee dawladda hoose xamar oo runtii howlo muhiim ah ka qabatay arrimaha wacyigelinta iyo waliba sidii bulshada loogu baraarujin lahaa khatarta uu leeyahay cudurkaasi iyo kahortagiisaba wax weyn ka qabteen iyadoo la dardargelinayo howlahaasi ayaa shirka lagu gorfeeyay wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xusid mudan inay sameysay number gaaban oo ah 449 kaasoo loogu talagalay bulshada inay si toos ah ula xiriiraan haddii ay dareemaan calaamadaha cudurkaasi uu leeyahay ama qof ay ku arkaan si markaas wasaaradda caafimaadka ay si toos ah u howlgasho isla markaana qofkii waxyaabahaasi laga dareema loo geeyo xarumaha loogu talagalay in dadkaasi lagu haayo oo lagu karantiilo runtii maamulka gobolka Banaadir waxa uu faray gudoomiyaasha degmooyinka ka howlgala 17 degmo ee magaalada Muqdisho in ay wacyigelintaasi mid lamida ay gaarsiiyaan bulshada ay matalaan ee ku dhaqan ee degmooyinkooda sidoo kale waaxda caafimaadka ayaa iyaguna la faray in bulshada nugul ee ku nool kaamamka iyo qaybaha kaleba ee magaalada Muqdisho in ay wacyigelintaasi ay gaarsiiyaan runtii shirka wuxuu ahaa mid maanta cudurkaasi coronavirus si weyn loogu hadlay iyo waliba arrimo kale oo ay ka mid tahay amniga iyo howlaha kale ee u yaala maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee xamar.